lagu qabtay xafada waa bari xalfad loogu aruurinayo lacag barxad weyn ee lagu tukado ciidda masala ciidka loo yaqaan harta bashaal madrasada ku taala al-munar islamic school iyo qaybta masaajidka ee lagu barto kutubada ee loo yaqaan library-ga lacag aruurintan ayaa waxaa ka mid ahaa madaxdi ka soo qayb gashay afhayeenka baarlamaanka dalkani kenya mr justice muthuri wasiirkii hore ee gaashaandhigga ahna senataga laga soo doorto countigani garissa mr maxamed yuusuf xaaji mpga laga doorto garissa township aadan barre ducaale oo soo qabanqaabiyey iyo madax kale oo ka kala socotay countiyada mandheera iyo kan garissa kulankani ayaa waxa uu ahaa mid loogu aruuriyey lacag dhan 3 milyan taas oo loogu talagalay in lagu caawiyo madarasadaasi lagu barto diinta islaamka baryahani dambe waxaa ku soo badanayay xalfad ay ka qayb qaadanayaan kenyaanka kale oo diinta islaamka sare loogu qaadayo sheekh faarax siyaad waa madiirka madarasada waxaana uu mahadceliyey kasoo qaybgalayaashii hoojka u horreeyey marxalad sanawiga oo madaarista ay xaflooyin ku sameeyaan 2017 aan rashiin maaan qalinjabinaynaa weli maanaan qalinjabinin laakiin cadaadiga iyo ibtidaaiga waan leenahay madrasayntaas aan taariikhda kaga baxayaa waxaan fili maanta inay tahay maalin muhiime oon taariikhda inoogeleyso taariikhda manaar inay inoogeleyso taariikh dahab aan ku qorno qalin dahab in lagu qoro intanoo madax eh oo gobolka u dhalatay eena soo ziyaaratay waxaan aada ugu faraxsanahay intooda badan waxaan ugu tagnay nairobi oon ku ziyaarannay wayna naga ogolaadeen khayr allah siiyo inay noo imaanayeen shaqo badan baad laheedeen jazaakum ullah khayr waan idin mahadinayaa waan soo gaabinay dad fara badan bay ka dambeeya waxaan idin lahay soo dhawaada jazaakum ullah khayr kale sheekh xuseen cabdi ayaa sheegay diinta islaamka wixii ay ka qabto in loo aruuriyo lacag goobta ay ku bartaan muslimiinta diinta meeshaad maanta ilaahay iska leeyahay nin kastaa waxaa ku darsan karto ku darso maxaa yeelay maalin waxay imaan doontaa qofka uu ilaahay hortiisa ka dhaqaaqaynin ilaa afar arrin la weydo afartaas arrin waxaa ka mid ah shilinkii ku soo galay intuu kaa soo galay siduu kugu soo galay ma xaraam mase xalaal su-aasha labaadna intay ku bixisay maanta oo kale waxay ku saamixi fursadan inay fursad qaali ku tahay ilaahay hortiisa dhihi doonto shilinkaas noocaas noocaas oo saa ku soo galay ilaahay waxaan ku bixiyey meeshaa la dhihi jiray qubcada bashaal oo masjidkaada madrasadaada taxfiidkaada qur-aanka kariimkee usrelciidkaada maktabadii shilinkaasaan ku bixiyey intaasaa idinku filan shirkan weyn dhigtay dad iskugu imaaday oo madrasa aan dhaqaalo u gurayno 20-kii sane lasoo dhaafay saad ogtihiin diinteenna aada bay u hormartay madrasooyin badan baa la dhisay caruur badan baa ka soo baxeen cilmigeenna aada buu u batay laakiin waxaa naga yar dhiman taladii madrasooyinkan siday ku socon lahaayeen khaas ahaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo majority leader waxaan u maleyn 8-kii sane lasoo dhaafay qayb weyn buu ka qaatay madrasooyinka oo dhan sida maanta naloo sheegayna waxay ahayd go-aan uu la gaaray culummada inuu diinta wax ka qabto waana u mahadcelinayaa wax weyn buu qabtay arrinka maanta aan samaynaynana waxaa weeye waa arrin sadaqa tujaariya yapili mweshimiwa mr speaker unajua mimi na wewe ni kama twins shay kheyr ayaan u imaanay anis si culummada sheegeen waan shirkownay waxaan ku shirkownay inaan diinta garab u noqono xoogga annaga iyo aqliga annaga iyo xoolaha annaga inaan diinta aan garab u siino inuu jalabiibta iyo xijaabka magaalada bato inay madaarista calankooda si fiican u adkaada iyo tiirkooda inay masaajidyaha ay bataan inay dugsiyada iyo meelaha xaafid qur-aanka lagu samaynayo ay noqoto magaalo islaami ah marka waxaan rabaa in dadkana u sheego mas-uuliyada waa nin kasta oo siyaasi ah mzee adaana bartay nin kasta oo siyaasi ah mas-uuliyadda waa inaad qaato mas-uuliyaddana beenbeen laguma dhaqaan ani hadda waan ogahay chief yuusufna wuu joogaa arrinka kibanaa waxaa weeye dad badan baa ku sugbay wiilasha haystaan farahana qaxooti bay ka galeen arrinkaa inaan halino waayo wananchi waa sehemu hii
ambaye ndugu yangu, rafiki yangu, kiongozi wa walio wengi, Ellen Duale, alinialika nije tushirikiane pamoja siku ya Jumapili. Viongozi wa kisiasa, viongozi wa serikali kuu na serikali ya kaunti, masheikh, salamu alaikum. Inchi hii yetu ya Kenya, katiba ambayo Bare Shil ameelezea kwamba watu walipigania miaka mingi sana, japokuwa wengine walipigana nyakati zingine wakisahau. Na kwa sababu rafiki yangu Ellen Duale anajua huwa tuna kila wakati huwa ananialika wakati ya Eid, Ramadhan, hata tunaenda saa zingine rafiki yetu mwingine yako kwa japokuwa kwa nini yako kwa ile chama. Basi yule rafiki yetu Sumra hata yeye anatualika, tunaenda tunasaidishana kwa sababu ni mambo ya wananchi. Walaalkan hada isdegaan la isin ayaga la diin soo dhexgeli karaan waxa ayaga baa la dhahay ayaga isku duraya marka ninka dooran isin la doorta si nidaam iyo sharaf leh oraadana aan dayno magaaladeenina aan ilaalino embiyada walaalahena waxaan ka codsanayaa idinkoo gacmihiinna isku duuban dadka inaad isku duutaan oo dadka inaad isku dirin oo dadka wanaajisaan oo dadka maaragtaye wax u fiican oo u tilmaantaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin khayr allah idin siiyo. Changia kwa hii madrasa. Asanteni sana. Nataka kusema hivyo tena. Mida kare wa hawa ena mwahia wa Somalia kudra raba. Wa hadawate wa tihi. Anaya Somalia dana. Dintena wa gari, dintena wa gaante midikta. Isi adokti hii dhuleta makara shikara iso dinaha. Kale kudurwe tamman Kenya. So wa hayina kwa isa anaga dintena markasta hii na nuistagno. وحانا ديار أمنا هاي مركز تا وحخير قصف سن مدرسياشة مدرسايني هادي لكيرو هنا نقعان سينا لما نوما سنتي أسنتين السانة مدرسة دان عيال قوضة ديجان عين لما يرون مرة أركوبة دعالة يحال يغرد بتاقنا كرو شب قلو حنوك هادي لسانة ديجان عين وشب قلو قوس ما يهو حديل اسي قوس لأركوبة البل أركوبة بقلش الهو بكيو مدرسة دان sanadkii waxay noqonay 600 wax qabada ay noqonay soo baltashada fikradaana ku fikira midda saddexaad maayo meeshan dowlad county la dhawaa ka dhalatay waxaan rabaa maanta saddex faataxa erin martin bal inay garaasamadii nabi yuusuf ilaahay ina siiyo oo dowladdaas maamulkeeda ay fiicnaato intana muslimiina bal saddex faataxa mara wabillahi tawfiq. ما شاء الله بولا مصراني بولا باشار بولا مسلوم بولا مسوري تتهد الجن وصمو ولل وضبطالي ما دوال أركيهاز سيكا طوي اهاتو مدرسوين كايا بريهان الدنبو وحاي اهلين الجانس ان لو اروريا لعاق سر اللوغو قادو سيدي اللوغو نسي لها قوة وحاي الما وحكو برتان سمسم عبدكرين ينفرسل تي في جارستا انتهى فله ما سلف وامره الى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.